isbitaalka manhale magaalada burco waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada burco isla markaasna isbitaalkani waxa uu kaalin lixadlo ka qaataa daryeelka caafimaadka kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo gudaha deegaanada ay Soomaalidu degto isbitaalkan manhale isbitaal ee magaalada burco ayaa bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka ee bulshada u baahan tahay agaasimaha guud ee isbitaalkan manhale dr abdirahmaan ahmed raage ayaa warfidiyeenada uga warbixiyay adeegyada kala duwan oo qabta isbitaalku isagoo sidoo kale agaasimuhu ugu bishaareeyay shacabka kala duwan ku nool gudahanba deegaanada ay Soomaalidu degto inuu isbitaalku keenay dhakhaatiir cusub kuwaas oo ka hawlgali doona qaybta qalliinka ee isbitaalka waxaana wagaasimuhu sidoo kale tashaaciyay inay bulshada kala duwan ay ugu adeegi doonaan qiimo jaban waxaan ka hadlaynaa maanta isbitaalka manhal burco oo soo kordhiyay adeeg badan oo ay bulshada weynta Soomaaliland ay u baahan tahay dadka u baahan dhamaantood waxaana weeye qaybo kala duwan qaybo hore waa ogeydeen waxaanu bilownay oo markaa imika la xoojiyay qaybta ilkaha sida sawirka ku arki doontaan waxaanu soo saaray oo keenay dhakhaatiir cusub oo dibadda ka timid oo qaybta ilkaha markaa ka haqatiraysa dadweynaha reer burco taas waa qodob weeye qodobka labaad qaybtii dumarka oo maadaama dadkeenu uu yahay dad muslima waxa wanaagsan cudurrada dumarka inay ka shaqeeyaan dumar ay ka shaqeeyaan gabar muslimad oo weliba sunniya oo aada u wanaagsan baa marka hawsha wada dadweynuhuna waa ay ula socdaan qaybta saddexaad waxaanu keenay dhakhtar cusub oo qalliinka ah kaasoo si bermana u joogaya oo aan ahayn dhakhaatiirtii noqon jirtay waxaanu markaa ku takhasusay qalliinka guud hadday tahay fiixaha hadday tahay markaasi waxa la yidhaahdo markaa qaybta la yidhaahdo xameytida oo lagu qalayo markaa qalabkii casriga ahaa ee laboroscopy baa la yidhaahdaa oo qofka la jeexaynin in xameytidii dhagxaanteedaba laga soo saaro taana dhakhtarkii qalayay waa aragteen isna waa yimid oo markaa hawshii uu bilaabay waxaa kaloo ka shaqeynaya hadday bogdilaac tahay hadday fiixa tahay haddii ay tahay markaa bawaasiir waxyaalaha markaa xanuunada badan ee dadku ay u baahan yihiin ayuu ka shaqeynayaa oo qalayaa iyo daaweynta guudba ee markaa xagga qalliinka ah waxaan markaa ugu baaqaynaa dadweynaha reer burco iyo deegaanka wixii markaa ku dhowdhow ilaa kalka shanaad inay kusoo tala galaan markaasi qaybta caafimaadka ay kusoo tala galaan taasoo insha allahu tacaala sidaa ku taqaanaan markaa manhal burco cusbitaalka in qiimo dhimis weyn uu sameeyo oo sida privatekana uma shaqeeyo sida publicana uma shaqeeyo maadaama uu yahay cusbitaal markaa public and private ah ama non-profit hospitalis baa la yidhaahdaa waa cusbitaal aan faa'iido laga rabin laakiin ujeedadiisu ay tahay inuu isbixiyo shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa iyo adeegiisa markaa caafimaad uu debelo mar ducaynka yahay qiimihiisu uu ka jaban yahay kuwa kale annagu adeegayna bulshada markaa reer Soomaaliland iyo Soomaaliyaba saasaan markaa u ogaanaysaan waana ku soo talagalaysaan xitaa dadka masaakiinta ah waxba haysan waxa weeye waanu markaa u adeegnaa oo taana waa bulshada ka marqaatiya qiimo dhimista weyna waa sameynay markaa waxaan ugu baaqaynaa si guud qalliimadii lafaha iyagu imanayaan kuwii markaa sanka iyo cunaha way aadibay u imanayaan oo ninkii suuriyaanka ahaaba imanaya qalliimadii indhaha waxa la bilaabaya 12ka bisha sida message-ka mobile-ka ku aragteen 12ka bisha xajka dabadiisa ayuu imanaya markaa Dr. Shiine taana waa u diyaar garoobaysaan markaa waxaan idin ku soo dhaweynaa si guud in markaa isbitaalka si buuxa uu shaqeeyo 24 hours-ka dadkii la dhigayay iyo dadkii la qalayay iyo dadkii caafimaadka lagu adeegayay intaba ku soo dhawaada ayaanu leenahay isku soo wada xoriyo isbitaalka manhal isbitaal ee magaalada burco oo ah isbitaal ku yaala gudaha magaalada burco ayaa waxa uu kaalin muhiim ah ka qaataa caafimaadka bulshada gobolka guud ahaan iyo deegaanada ay Soomaalidu degto Khalid Bakayle Fogaanaha ka horta Star TV burco